kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo adduunida dacaladeeda kaga sugan tihiin ku soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Soomaaliland oo hadahan oo kale aan idin ka soo baahino xarunteeda magaalada Hargeysa waxaana warkii idin la socodsinaya aniga oo ah Muniir Axmed Ciigaal qodobada warkii ku hayaa waxa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo xafiiskiisa kulan ballaaran kula yeeshay wafdi ka socda urur weynaha dhaqaalaha iyo horumarinta midowga Yurub wafdigii uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed biixi yoonis oo ay ku weelinaysay wasiirada wasaaradda waxbarashada samsam cabdi aadan ayaa kula la yeeshay wasiirka tacliinta sare ee dalkaasi masar dr xusaam ciise taasi daawadayaal qaar ka mid ah qodobada warkeed ku hayo haddana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa xafiiskiisa kulan ballaaran kula yeeshay wafdi ka socday urur weynaha dhaqaalaha horumarinta midowga Yurub oo socdaal ku yimid waddanka Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday urur weynaha horumarinta dhaqaalaha ee qaaradda Yurub oo waddanka booqasho ku yimi kulankan oo muddo saacado qaatay ayaa lagu gorfeynayay arrimaha horumarinta Soomaaliland iyo doorka dalalka qaaradda Yurub ay ka qaadan doonaan hannaanka horusocodka haykalka dowladnimo ee Soomaaliland iyo ka caawinta mashaariicda horumar kale ee ka socda Soomaaliland wasiirka wasaaradda ganacsiga iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland maxamed cabdullaahi cumar iyo madaxa ururweynaha horumarinta dhaqaalaha ee qaaradda yurub erik solhin ayaa si wada jira warbaahinta uga waramay qodobada labada dhinac ay kaga wada hadleen shirkoodan wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa iftiimiyay kulankan si xeel dheer loogu soo qaaday hannaanka horumarinta adeegyada bulshada Soomaaliland iyo kaalinta ay wadamada yurub ka ciyaari doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxa ururweynaha xagga horumarka iyo dhaqaalaha ee qaaradda yurub u qaabilsan Mr. Solheim oo ay tahay markii ugu horreysay uu dalkan booqasho ku yimaado oo madaxa qaaradda yurub xagga horumarka marka laga hadlayo sharaf bay noo tahay haddaan nahay mas-uuliyiinta jamhuuriyadda Soomaaliland in mas-uul noocaas uu noo yimaado dalka waxaanu ka hadlaynaa development issues dalka horyaalla xagga horumarka si wanaagsan baanu arrimaha uga wada hadalnay wixii kale farsamana waxay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta kale ee qaranka u qaabilsan xagga horumarka Mr. Erik Sorhin oo ah madaxa ururweynaha horumarinta iyo dhaqaalaha ee qaaradda Yurub ayaa sharaxay sida uu ugu faraxsan yahay booqashada dalka Soomaaliland isagoo ka waramay doorkooda waxqabad ee ay ka qaadan doonaan Soomaaliland isagoo ummadda reer Soomaaliland ku amaanay dadaalkooda waxqabad We had a beautiful meeting with the president and with foreign ministers being informed about all aspects of that and we will go more into it during our visit we'll also have a field visit trying to see some of the programs in Somaliland over the last years we know there have been substantial economic and social progress that is very important for the people of Somaliland but it's also important for the wider region madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali ayaa shahaado sharaf gudoonsiyay madaxda ururweynaha horumarinta qaaradda Yurub ee waddanka booqashada ku jooga Ridwaan Cabdi Ismaaciil iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa geesta kale golaha guurta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warbixin ka dhigaystay guddi hoosaadka shuruucda iyo dhaqaalaha u qaabilsan golahaasi sida warkani ku eegayo wariye Ridwaan Fadhiweynahan mudanayaasha golaha guurtida oo shir gudoominaya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha guurtida ahna ku simaha gudoomiyaha mudane Saciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golaha guurtida u ballansanaayeen dhageysiga warbixinta guddi hoosaadyada shuruucda iyo dhaqaalaha ee golaha guurtida gudoomiyaha guddida shuruucda ee golaha guurtida Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble ayaa madasha guurtida ka sharaxay hawlaha waxqabad ee guddi hoosaadkan iyo kulamo ay la yeesheen hay'adaha shuruucda waddanka u qaabilsan iyo qodobada ka soo baxay gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida Xildhibaan Yuusuf Cabdullaahi Cawaale oo isaguna madasha golaha guurtida ka warbixiyay hawlaha xuquurinta guddidaas ee qodobada ay sida gaar ah u gorfeeyeen mas-uuliyiinta hay'adaha dhaqaalaha isagoo si hufan u sharaxay kulamadooda iyo qodobada ka soo baxay shirgudoonka golaha guurtida ayaa xildhibaanada ku wargeliyay in kulanka maalinta bariya madasha golaha guurtida la horkeeni doono xeerka booliska oo golaha horyaalay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha guurtida mudane Saciid Jaamac Cali ayaa iska fogeeyay
jihadeen ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka dalka oo ku waajanaa in xildhibaanada golaha guurtida ay diideen inay qaybtooda ka qaataan dhismaha wadada gobolada Togdheer iyo Sanaag. Golaha guurtidu qaraankan uu ka qayb qaatay wuxuuna kaga qayb qaatay muddo sanada bishiiba $100 marka ciddii aan hore u maqlin na sidaa ha ogaato ciddii war qalada ama war aan hagaagsanayn la siiyeyna sidaa ha ogaato. Isagoo sheegay guddoomihii in golaha guurtidu uu diyaar u yahay ayna qaybtooda ka qaadanayaan dhismaha wadada baahida badan ay bulshada Soomaaliland u qabtay ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceeri Gaabo. Fadhigii mudanayaasha golaha guurtida ayaa warbixin ka dhigistay guddo hoosaadyada shuruucda iyo dhaqaalaha ee golaha guurtida oo ka xog waramay howlaha shaqo ee guddiyadaasi oo golaha ay ka warbixisiiyeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Xukun Saleeban Jirde, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, xarunta golaha guurtida magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Warar Cadde ayaa ugu baaqay madaxmadaha dalka inay dadajiyaan kiisaska iyo dacwadaha hor yaalla. Sidoo kalena waxa uu wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay eedeyn ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo eedeyn u soo jeediyay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi eegaya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta kulan la yeeshay Guddiga Amniga ee Soomaaliland ayaa waxa uu ugu baaqay maxkamadaha Soomaaliland inay dedejiyaan dacwada horyaala. Waxa uu sheegay in maxkamaduhu dhaliil ay leeyihiin, isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland: waxaan aad uga xumahay inaan halkan ka sheego in dhalinyarada ay la shaqaynayaan maxkamadaheenna qaarkood oo dhalinyarada marka lagu soo xidho waxyaabaha caynkaas ama kufsi ahaato ama ammaan darra ay sameeyaan ha ahaato ama daday dhibeen ha ahaatee inaanay habeen u hoyin jeelka ee waxoogaa yaroo gacan marisa laga qaado ee dabadna dib loogu soo celiyo xaafadihii iyo dadka ay dhibayeen. Taa runtii aada baan uga xumahay. Wax sii socon karayana maaha, waxaan raali karnayna maaha, waxaan u dulqaadan karanana maaha in wixii lagu tabcay ama dadkii dhibaatada loo geystay in xaakin muxuu ahay uu si dibiyaan ugu soo celiyo bulshada dhexdeeda. Annagaase ka wada hadli doonaa annaga iyo ragga muxuu ahay cadaaladda ka taliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland shirka jiraada ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa sidoo kale waxa uu kaga hadlay eedeymaha ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: qaranka Soomaaliland waxaad ogtihiin innagu inaynaan aqoon assassinationka, dadkeenu waa dad walaal ah, waa laga yaabaa laba ninoo dee ama wax isku qabtay ama isku xanaaqay inay wax isu geystaan, laakiin assassination wax la yidhaahdo innagu ma lihin, dhaqanaynoo ma aha. Arrintan aad iyo aad baan uga xunnahay. Ninkaas wuxuu sheegay siduu jornaalada ku qoray inay nin isafdhaafeen, dabeedna uu baastood ila baxay buu xildhibaanku, dabeedna uu ku qoray jornaalka inaan kaga horreeyey. Hase yeeshee ninba waxa la yidhi war waxaan agtaada maray waa subxaanye masmaaha ah, maxaad la ka naxday? Wuxuu yidhi halaqmaleen ma noqotaa, waanu ka baqanaynaa. Arrintaasu arrin qarankeennan aan ogolayna ka dhacda maaha, gacan birana waan ku qabanaynaa. Wafdigii hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis oo ay ku ehelinaysay wasiiradda wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan ayaa kulan la yeeshay wasiirka tacliinta sare ee dalkaasi Masar Dr. Xusaam Ciise. Wafdigii hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Maxamed Biixi Yoonis oo ay weheliso wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa kulan saacada qaatay waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada sare ee waddanka Masar Dr. Xusaam Ciise oo uu weheliyo Ustaad Maxamed Samir Xamse oo isaguna ah wakiilka madaxa hawlaha waxbarashada iyo dhaqanka ee waddankaasi. Kulankaasi oo ahaa kulan aad muhiim u ah waxaa lagu soo qaaday lagana wada hadlay arrimo khuseeya waxbarashada iyo xaaladda ardayda reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalkaasi Masar iyo mashaakilka ka haysta sidii loo xalin lahaa iyo sidii weliba loo heli lahaa deeqo waxbarasho oo hor leh. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo waxbarashada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay u bandhigeen mas-uuliyiintaasi arrimo ku saabsan deeqda waxbarasho ee dalka Masar uu siiyo Soomaaliland, taasi oo ardaydii ugu horreysay oo 10 ah ay dhawaanta u ambabixi doonaan dhinaca waddankaasi Masar, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada sare ee dalka Masar ballan qaaday in ay si dhaqso ah dalka u iman doonaan
iyaga oo ku socdaalaya baasaboorka Soomaaliland. Dhinaca kale waxa wasiirka waxbarashada sare ee Masar ballan qaaday in Masar ay Soomaaliland siin doonto deeqo waxbarasho oo hor leh. Kulankan oo ku dhamaaday jawi degan iyo safgarad buuxa ayaa ka dhacay xafiiska wasiirka waxbarashada sare ee dalkaasi Masar, iyadoo uu wafdiga Soomaaliland ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ay ballamo kale oo dhowra la leeyihiin laamaha kala duwan ee dowladda Masar iyo ururka jaamacadda carabta, iyadoo uu wafdiga Soomaaliland ay kulamo intaasi ka sii badan inta ay joogaan waddankaasi Masar la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddankaasi. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo loo sameeyey arday ka qalinjabisay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa. munaasibadan ayaa ujeedadeedu waxa ay mid lagu sii sagootay ardayda ka baaday sanadkan kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa, taasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliland, maamulka jaamacadda, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan iyaguna xukuumadda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, ahna guddoomiyaha sare ee boolka ee jaamacadda Hargeysa, oo halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u soo dhaweeyey qiimaha ay aqoontu leedahay gaar ahaana kuliyadda sharciga ee ardaydan ay ka baxeen, kaasoo ku dhiirigeliyay ardayda inay sii wadan qoontaasi garsoori iyo xaq soo leh isagii shaqaalihiisa isagii cid wax ka yimi. Marka business waliba wuxuu u baahan yahay karyaqaan yaa kale u baahan, waxa u baahan muwaadin kasta. Imika wadamada dibadda qofku marku u baahdo wax sharci la xidhiidha, su-aasha ugu horreeya la weydiiyaa waxa weeye maxaad garyaqaankaaga ugu tiri weyn? Waayo qof waliba siduu dakhtar u leeyahay buu garyaqaan u leeyahay. waxa kaloo u baahan dabcan hay-adaha sharci sida maxkamadaha ayaa u baahan cadaalad waa waxyaabaha ugu baahida badan. Nabaddeedu waxay ku fadhidaa cadaalad. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Qaliib Axmed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalinjabisay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa, macalimiintii waa soo baray iyo weliba waalidkii ku soo tabcay. Xeerlayaha guud ee qaranka Soomaaliland Xasan Axmed Aadan ayaa isaguna ku dhiirigeliyay ardayda ka baxday kuliyadda sharciga in ay sii labanlaabaan aqoonta sharciga, waxaana uu tilmaamay ardaydaasi in loo baahan yahay arday sharci yaqaana. Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqulisaanka Qaranka ee Soomaaliland Fadxiye Xuseen, hormoodka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa Professor Maxamuud Xuseen Faarax, macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga kuliyaddaasi iyo weliba ardayda iyo marti sharaf kale oo iyaguna munaasibaddaasi ka hadlay ayaa dhammaantood istuul istaagay muhiimadda ay leedahay kuliyaddani, waanay ardaydaasi u soo jeediyeen in ay ku dadaalaan sidii ay sharcigaasi ay barteen ay dalka iyo dadkaba ugu shaqayn lahaayeen, waanay ardaydaasi uga digeen in ay ka fogaadaan dhibaatooyinka tahriibta oo muddooyinkii u dambeeyay dalka ku soo badanayay, waanay sheegeen in tahriibtu ay leedahay aafo isla markaana iyagu ay yihiin sharciyaqaanadii dalkan dhinaca sharciga wax uga soo bartay. Gabagabadii munaasibaddaasi ayaa waxaa shaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey macalimiintii ardaydaasi wax u soo wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Garaado oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dibadda ayaa ka amabaxay gadida diyuuraduhu ay ka hadaan ee Ciqaal, iyagoo u sii jeeda ka qaybgalka shir caalamiya oo lagaga hadlayo tahriibta kana qabsoomi doona magaalada madaxda Kenya ee Nairobi. Wasiirka oo xog dheeraada T V-ga qaranka ka siinaya ka qaybgalka shirkaasi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa ka qaybgalna shir laga hadlay tahriibta shirkaasoo soo socday soo yeel ahaa lagu qabtay Jibuuti, lagu qabtay Addis, maantana waxa lagu qabanay Kenya oo Nairobi. Shirka waxaa igala qayb galaya agaasimaha waaxda amniga Maxamed Axmed Maxamuud iyo Deeqa Cabdi oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda. Shirku wuxuu bilaabmi doonaa insha allahu bishan 9-keeda ilaa 10-keeda soconaya. Marka waxaan filayaa waxay ka soo qabtay dowladaha iigad qaar ka mid ah ayaa ka soo qabgalaya iyo Yemen, wax ka way imanaya safaarada kale oo iguna ku sugan Nairobi, wuxuuna khusayaa tahriibta iyo ciddii ay saameysay dalka ay saameysay. Soomaaliland oo ka mid ah dalalka ay saameysay tahriibtu ayaa sidoo kale
كوجيرتا دادالو اي كو دونيسو ان اي كو جوجيسو تاريبتا كدي ماركي مدحوينها جمهوريده سومااليلاند او ماغعابي غودي ككوبن 6 حبنود او وزيركا شقاد ياريمها بشدو او يحي غودوميه ما عبد الله عبدي تي في قرنكا هرغيسا جيستا كلا وزيركا وزارتا غناسي هي مالغشيكا عالميغا دكتور محمد عبد الله عمر ايا كا قيب غلاي مناسبات بلاادن او لوو تبوتينيا ارديدا كا قالين جيبسا جامعادا الفا قيبتا maamulka iyo dhaqaalaha ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa wax kala qayb galay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Muqtar Maxamed Cali iyo qaar kamid ah marti sharaf kale ugu horeyn munaasabadan waxa hanbaliye u soo jeediyay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Professor Cabdirahmaan Maxamed Maal waxaana wardayda ku hanbaliyay waxbarashada iyo muddada ay u soo samreeyeen waxaana uu yiri waxa weeyii labada munaasabadood oo isweyn oo kala ah mid waxa weeyaan ardaydii ka baxday kuliyada ganacsiga oo isii sagootiyaya iyo xafada kale oo ah research ay sameeyeen ardayda maana hadaan ganacsi gaar ahaan qolada managementka waliba aan shaqadoodi ahayn aan ku aad iyo aad ugu hambalyeynayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdirashiid Jibriil Yuusuf oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in soo dhaweynayaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa isla markaana sheegay in loo baahan yahay in ay shaqo abuur isku soo kordhiyaan dalka waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa runtii ardaydii soo bandhigtay filimkan documentary-ga ku saabsan wadaniyadda iyo tahriibta kaasoo sida sheegeen iyaguba wali qabyatir u baahan wasaaradahan runtii aanu kala qayb qaadan doono wixii baahin qabyatir talay ku saalay runtii aanu uga baahdaan wasaaradda warfaafintu waxay bilowday gaar ahaan TV-ga qaranku sida ogtihiin barnaamijyo laga hortagayo tahriibta iyo barnaamijyo kale oo la ilaahdo kulanka aqoonyahanka oo runtii lagu soo casumo dhalinyarada aqoonyahanka jaamacada gabagabadii wasiirka ganacsiga Soomaaliland iyo maalgashiga Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar oo munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyay ayaa ardayda uga mahadceliyay waxbarashada iyo waqtiga u soo samreen waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin ardayda jaamacadaha ka baxday inay soo dhaweynayaan safarkii ugu dambeeyay matalan aanu ku tagnay dalka Turkiga madaxweynaha waftigiisa aanu ka mid ka ahayn dhowr wiikoor arrimaha ugu waaweyn ee kala hadlay Prime Minister-ka Turkiga iyo ganacsatada Turkiga waxay ganacsigeen kordhinta ganacsiga in warshado laga sameyn karo halka in khayraadka dalku leeyahay la kubcin karo in shiraayiga warshadaha dalalka xoogga jaban la geeyaa in halkan ay keenin karaan haday dhar sameeyaan iyo haday cunto sameeyaan iyo haday baabuur sameeyaan intaba in halkan la keeno waxaan idin ku dhiirigelinayaa inaad dalkiina u shaqeeyaan fikrada ganacsi iyo business la timaadaan annaguna aanu gacan idin ka siino iyo farsamo iyo wax la wixii suuragal ah ee xukuumad ahaan aanu idin ka siin karno gabagabadii qaar kamid ah ardayda ayaa waxay shaada siiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ugu gudoomay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyadoo sidoo kalena gudoonsiiyay wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga shaada sharaf ay ku maamuseen wasiiradii socdaalka shaqo ku joogay gobolkaasi Awdal ayaa kulamo la yeeshay ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud iyo maamulka jaamacaddaasi kulanka ardayda iyo wasiiradaasi ay yeesheen oo iga hadlay arrimo fara badan waxaa warbixin nooga diyaarisay wariyahayaga naga soo waramay gobolkaasi Awdal Hodan Abukar Xasan Caafi maanta oo ah maalintii saddexaad ee kormeer ay ku joogaan xubnaha wasiirada Soomaaliland oo maanta kulan ballaaran kula qaateen jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama maamulka jaamacadda iyo ardayda kulliyadaha kala duwan ee wax ka barta jaamacadda Camuud waxaanay kala hadleen tahriibta iyo dhibaatada ay leedahay ay shaqo abuurisna ugu sameyn lahaayeen aqoontooda iyo waxyaabihii ay barteen gudoomiye ku xigeenka dhinaca waxbarashada ee jaamacadda Camuud Cumar Cabdullaahi ayaa ka waramay marka saasa jaamacadda la yiraahdo dugsiga sidoo kale xubin ka mid ah inay lahaayeen salaadta iyo saaxiibka oo laga hadlay laga fashilay waxbarashada kala saaxiibka jiraa marka waxa laga shaqada ka soo saaray kooxda saxaawada iyo laba xubnood oo ka soo saaray xataa kala soo saaray ee xubnaha raadaha ee ka tagay saxaawada ka maanta la joogay ka soo saaray arrintaas oo ay yahay ma hadda la dib u dhigay laakiin waxaan salaamay inuu dareen u yahay oo kooxda saxaawada ay yahay arrinka dadka ku jira
waxayaguna halkaas ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland Cali Saciid Raydel fiiska gooyay Raydel madaxda muddo Raydel inta lagu dhamaayo halka marka laga dhaqaqo wallahi kama baxteen oo ka buuray jaamacadda ama dhaqanka lagu filmay halkaas aad ku tahay oo sharaf ku tahay oo aqoon ku tahay oo aad masta ku sheegtay oo fiin ku haysa haddii ku jirtay taawi yaa meel isu shee idinku ka warayso soo hadda galay saaxiibada taawi kuwa ku sheegay hadda wareysta hadda muhiimkiina ama meel aan ka bixin in wax laga dhigo in aad u madaxba ka kaco ma jirto in aan ku ka soo baxay tirmaanta wasiirka oo ma ka caab kara in jira oo ma ka caab kara talkiisii jooga aqoonta soo kuma dareen wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir ayaa farta ku fiiqay ama waxaan halka ku jiraa qodob qodobka ugu weyn in aan ka sameeyo taariikhdaas qofka ku shaqo dhibaataysa waxa uu leeyahay waalidka ardayda dowladda sameysa sasuulada iyo dadka iyo qofka la waaxo kursi inaan xaqda intaa la hadlay jeeriga xaaladda ee qaybaha dambiyada bulshada dad taariikhda la soo noqday oo ku shaqeeyay dhibaatooyinka ay la kulmeen waa arrintii ay ka qaybgalay oo qaarkood ay xanuunayeen qaarkood ay jirteen qaarkoodna golaha ka socdayse gaareen sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay waa inaynu hawshaa iska kaashanno aan ugu gacansiisaan maanta waxaa jiraa gooyahaddii dadka dadka u soo kacayay wuxuu soo bartay inaad gudahoodu noqotaan ayaynu u baahanahay sidoo kale waxa ay waftigani kulamo kala duwan la yeesheen xalay dhalinyaro kala duwan oday dhaqmeedyo iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay bare saabka gobolka uu dal Cabdi Axmed Aayir iyo maayarka magaalada Boora Masaleban Xasan Xadiid waxaan wacyi gelin lahayn taariikhda mashruuca xuseyntaas mashruuca qaran soo noqoto ma aha mid la wado in la saarayso ee maanta maskaxda ama fikirka wanaagsan ee la doonayo inay ka soo naaxato waxyaabaha aad arrimahan ku tagilahayn xayaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland Cali Saciid Raydel iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdulqaadir waxayna ka warameen waxyaabihii ay u yimaadeen gobolka Awdal waxaan leeyahay tan gobol arrinta weyna ka tirsanaan waa tii tan wax leeyahay oo aan leeyahay waa ninka waxa ku waajibsan inaan taariikhda taageerin waa marka in qofkaaga la xiro inta xiro ama inkaas هوك الكريم هذا بيوت لا لا هوك بيوت انت تبعت الغالي صورة فوكوس خانية انت يريد هل بدوك وصوف مو انا سنين والله قلنا لك بحب حي هذين يا بنت هل بكيب عبوك تين تاسو حقادة تلسة ومعنى لك من نجاح ما نسا أبوانت حد يجيز ومريا يا لبرتين انا بيكيب لي مدع الصعبة الله هدين بكتب لي محبوب يارسة تاريبك هو المكوفة تين waxaana munaasabadaasi ka hadlay oday dhaqmeedyo kala duwan iyo dhalinyaro aad u tiro badan waxayna xaggaasi ku soo bandhigeen gabayo kala duwan qof kastiba dhulkiisu bulshadaha ku dhaafaa dhalinyarada ka dhowra ka dhigtaa mugiisoo dhaxantay ka dhaliyay dhalinyarada maantay ubaxa laga dhulsubayo taariikh baa ku dhamaateen dhalinyarada dhaliseed wadanaadu dheer baa dhigi u taabtay caqabaa ku dhalateen marka aad ka dhowrtaan waa fikir bantaaleen maxiisan dheeriya waa gara dhaqaaqeen ganacsada Naasir Xaaji Axmed Miisaan ayaa koob gudoonsiiyay bare saabka gobolka Awdal iyadoo bare saabkuna munaasabadaasi ku gudoonsiiyay isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Awdal si tartan ciyaareed loogu qabto koobkaasi la gudoonsiiyay Hodan Caafi TV-ga qaranka magaalada Boorama la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan iyo maayarka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadiib ayaa ka qayb galay kulan ku saabsan sidii bulshada gobolka Awdal ay uga qayb qaadan lahayd maalgashiga shirkadda Pontis Marine oo maalgashi ballaaran ku sameynaysa kalluunka waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu ku soo waramayo wariye Abukar Xasan Caafi la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliland ee dhanka haweenka Amaal Xaaji Axmed Miisaan iyo maayirka degmada Boorama Salebaan Xasan Xadii ayaa maanta ka qayb galay maalgelin shirkad kalluumaysiga oo la magacbaxday Pontis Marine oo la doonayo in ganacsatada gobolka Awdal ay maalgelintooda ka qaataan wax kale oo iyaguna ka qayb galay oday dhaqameedyo iyo ganacsato kala duwan waxaana kulankaasi lagu soo bandhigayay maalgashiga shirkaddaasi ka hadlay madaxa ugu sarreeya Guul Group
محمد جولاد ليبان شركة بونتس مارين أو كشقين دولتا مالكشيغا كالوميسيغا سومالي لان شن مليون دولار أو لغرورونيو سامبيا شيرا أو شن مغولو دولار أي ويار تهي شن مغولو كونو دولارنا أغو بدن تهي لكا شيركاين لغو دي يشو حفلة دينا دي اي تايتي بورما وغرونو أولا سعوتين عرقابو وغيري أهنكيسي برعو مركا دي آد بان ودين سوء لغوين انا لكين انين دي وحفظ قبصنو قمعايس قبصنو ايو لو بهان يي شركة دان ان لغو سو بيرو لدي فوقان عاس لكوقان عضا ان بوضبان بحنين قف كسابين رسال شو سمييو دولد دانو لحريرو انا كانواتي مادان sidoo kale waxa ay idinaa halkaas ka hadashay la taliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhinaca weenka Amaal Xaj Ahmed Miisan waxa uu qabanayaa hadal aan wada hadalnay inuu shirkadaha aan samaysanayno iyo kuwa kale ee caalamka ay samaysanayaanba waa inaan ku dhiidanaa in waxa uu qabanayaa in soo jeedintu uu nimay ahay ee waxaan jecelahay soo jeedinta in la ku gaaro aad iyo aad looga war xiro sidoo kale maayirka magaalada Boorama Salaamaan Xasan Cabdi oo isna ka hadlaya waxa uu yiri hawsha ugu muhiimsan ee meesha taalla waxa weeye inay dadku si taxadar leh u qaybgalaan ama waxa soo jeedinaya in jaalaskana uu noqdo mid si mug leh looga buuxo oo aan noqon mid sida ilaa ay noqoto waxna madashana ahayd mid ay dadweyne aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay maal gashadaan dhinaca kalumaysatada kala duwan ee dalka Soomaaliland waa afi TV ga qaranka Soomaaliland daawada wararka kale ee gobolada dalka naga soo gaarayna waxa kamid ah wasiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Ismaan Guuleed oo heliye gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Faarax Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha dawladda gobolka Sool iyo waliba taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa saaka dhagax dhigay xarunta wasaaradda cadaaladda gobolka Sool ugu horeyntina waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Faarax Aadan oo soo dhaweeyay dhismaha cusub ee wasaaradda cadaaladda laga dhisay gobol waxna linkiisa ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Nuur Ismaan Guuleed ee muhiimad gaar ah ugu fadhido dhismaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sool sidoo kale wuxuu ka codsaday shirkadda wadaniga ah ee Tiger Construction Company oo iyadoo ah shirkadda dhisaysa dhismahaasi inay dhismahaasi ku dhaqsadaan oo lagu yimi inuu dhagax dhigo xafiiskii ka warka oo aan wasaaradda cadaaladda aan laga qarimaa qasoorka shaqada uu murahad tahay inuu saaka dhagax dhigo waxaan ku shaqeynayaa wasiirka inuu noo dhagax dhigo xaruntii wasaaradda cadaaladda ku warka waxa weyn siyaasad ogtiin cadaaladdu waa laf dhabarta nolosha iyo dhismaha bulshada kulka kama maaranto cadaaladdu bulsho hadday dhismayso inay cadaaladdu u hagaan cadaaladdu qiimaha bay leedahay shayguna wuxuu ka dhismayaa kulku cadaalad hal uu dhismayaa hor u soconaya horumar gaaray kulka iyada oo aad ogtihiin dawladdeenu ay iska dhaqaale yar tahay haddana waxay ka fursan weyday in laga buug laga la maalgeliyo cadaaladda wixii looga helayay sanadkan dhammaanaya la siiyo laga bixiyo in laga loo sameeyo gobolkani cadaaladdii macnaha xafiiskaaga cadaaladda gobolka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland labadii sano ee dambeeyay ka fulisay gudaha magaalada Laascaanood iyo gudaha gobolka Sool mashaariic fara badan oo ay ku jiraan ismayaasha wasaaradaha hawlaha guud qorsheynta qaranka macdanta iyo biyaha iyo waliba kambaska cusub ee jaamacadda Nugaal xukuumadda ayaa iyadu dadaal fara badan ugu jirta sida ay u soo celin lahayd goobaha adeegyada bulshada ee gudaha gobolka Sool oo Barkhad Cumar Axmed telefishinka qaranka Soomaaliland Laascaanood magaaladood weyna ay muddooyinka u dambeeyay ka socotay ololaha lagaga qayb qaadanayo wadada dhismeed oo socda ee isku xireysa magaalooyinka Burco oo weyna iyo Hargeysa ayaa maanta gudida dhawaan loo magacaabay gudida dhaqaale oo ururinta wadada ee gobolka Daadmadheedhe ay si rasmi ah u fureen xafiiska ay ku yeelan lahaayeen gobolka Daadmadheedhe kaasi oo xariga ka jaray gudoomiye ku xigeenka gobolka Daadmadheedhe munaasabad ballaaran loo sameeyay xariga jarka xafiiskan ayaa waxa ka soo qayb galay maayarka degmada oo weyna xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Salaadin Cuqaal iyo waliba bulshada qaybaheeda kala duwan maayirka degmada oo weyna Cabdixakiin Nuur Muuse oo go'reen ka hadlay munaasabadan xariga lagaga jaray xafiiska cusub ee gudida ayaa ka waramay xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay ka qayb qaadashada wadada
runtii tani waxay ka turjumaysaa furitaanka xafiiskani in bulshada gobolka Daalmareed gaar ahaan degmada Hoodweyne ay noqotay bulsho isku tashatay, bulsho doonaysa maanta inay wax wada qabsato, bulsho maanta ka go'an tahay inay wadada dhisto muddada 6 sano ee la sheegay wadadaas dhisto. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay gudida isku xilqaamtay inay tuburacaad ugu shaqeyso deegaankooda iyo dalkooda iyo wadadaas oo runtii ah wada dheer. iyada ay badnaayeen mas-uuliyiintii ka hadashay daahfurka xafiiskan ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha gudda dhaqaale ururinta wadada maxamuud axmed jiciir caaqil xariir iyo weliba suldaan cabdiraxmaan cabdulaahi awgood gudoomiye ku-xigeenka gobolka daadmeedhe faarax cabdulaahi xasan oo ugudambayntii hadalka qaatay ayaa guul ku tilmaamay sida firfircoonida leh ee ay u shaqaynayaan guddidani oo haatan shaqaynayay muddo kooban islamarkaana xusay inay dadaalka iyo howlkarnimada halkaasi ka sii wadaan isagoo gudoomiye ku-xigeenku dhammaanba bulshadana ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddida wadada gebagabadiina waxa uu gudoomiye ku-xigeenku halkaasi xadhigga kaga jaray xafiiska cusub ee yeelan doonta guddidan dhaqaala ururinta wadada ee gobolka daadmeedh muuse salabaan maxamed telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Hoodweyn. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland ayaa ka qayb galay kulan laba kooxood koob loogu qabtay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, sida uu warkani noogu hayo wariye maxamed fawsi maxamed. kulankan kubadda cagta oo loo qabtay xuska aasaaska kooxda duufaan ee heerka koobaad ayaa waxaa wada ciyaaray labada kooxood ee kooxda duulista iyo hawada iyo kooxdan ee heerka koobaad ee duufaan. agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed axmed xuseen dhabe iyo munaasabadani ka hadlay ayaa ka warramay ciyaaraha dalka iyo heerka ay marayaan, isagoo sidoo kalena hambalyo u soo jeediyay cid kastoo kala qayb qaadatay ciyaartoygan iyo heerka koobaad ee munaasabadan xuska qabsatay kuna hambalyeeyey halka ay marayaan maanta. isagoo agaasimaha guud si gaar a kala dardaarmay dhalinyarada reer Soomaaliland inay ka dheeraadaan khatarta ay leedahay tahriibtu. xildhibaanka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland xildhibaanacna iyo xildhibaane ka tirsan golaha deegaanka caasimada Hargeysa ayaa iyaguna xusay xuskani munaasabadan kooxdani kubadda cagta ee ka dhisan degmada axmed dhagax inay taageero hiil iyo hooba mar kastaba ay la garab taagan yihiin, iyagoo sheegay inaanay kooxdan ahayn kooxaha ku tirsan wasaaradaha amaba goobo loo ciyaaro. gabagabadii kulankii kubadda cagta ee ka dhacay garoonkani Hargeysa Stadium ayaa ay dhex marteen labada kooxood ee duulista iyo hawada iyo kooxda duufaan, iyadoo kooxda duufaan ay dhashatay 3 gool halka kooxda duulista iyo hawadu ay la timid 2 gool oo ka mid ah tartanka amaba kulankan munaasabada koobka ay ku kala qaadeen. sidaasina waxay guusha ku raacday kooxda duufaan oo koobkii munaasabada xuska isla sanad guuradii 12-aad ee kooxdaasi iyadu ku guuleysatay. wararka laga soo gaarayaa wariyaasheeda laga soo warramo gobolkaasi Togdheer ayaa waxaa ka mid ah wafdi ballaadhan uu hogaaminayo duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer xaqiiqo raadisa ku tigay deegaanada waqooyi ee degmada Burco. deegaanadani oo ay ka mid yihiin Il Carmo, Faqayuub, Jablaha iyo deegaano kale oo ay xilligan isugu soo gororeen dad duxulaysata, isla markaana aanu aabba yeelaynin geedka qoyan iyo ka qalalan. waxaana deegaanadani ay ka mid yihiin deegaanada nabaadguura ee sida baan looga soo shido dhuxusha. wafdigani degmada Burco oo ka jawaabaya qaylodhaan ka soo yeedhay duqeyda deegaankani ayaa gaadhay si ay u soo ogaadaan xaaladda rasmiga. waxaana maayarka degmada Burco maxamed muraad iyo xubnihiisa golaha deegaanka ee degmada Burcaba oo uu helinaya sarkaalkani wasaaradda deegaanku ay si siman u caddeeyeen inaan loo dulqaadan doonin dadka caddaystay inay nabadguuriyaan deegaanka, isla markaana aan dhuxul dambe laga soo shidi doonin deegaankani. aafa qaran ee xasuuqa dhirta lagu hayo ee aan loo kala aabba yeelin dhirtii waa kayd ragbaale. war miyaa hadhow wax noo sheegteen maayaro? xildhibaano miyaa wax noo sheegtay? wasaaradda deegaanku halkaan iska marteeno rag baa iska qabqabateen cudran aw nudran inaydaan odhan war taasaan meesha ka saareen. dadka aafada wadaa dad idin daraynaya maaha qatitaa. waxaanu idin sheegaynaa maanta laga bilaabo in la joojiyey gaariga iyo inanka iyo qofka lagu qabto birinta wixii laga bilaabo waa la xidhayaa oo cabudhinno oo qabanno oo infarta ku fiiqno cidda wadda aafada dhirta lagu hayo ee burcoodhanni u soo baxdo ee guubto geedkan wuu dhammaanayaa ogaada kii gubaayow geedban baad shidaysaa ma jirayso da waadigan cunay kii xoolaa lahaayowna hortiibaabaad sii jabtay ku nahnay oo mas-uuliyiinaydu ku nahnay oo madaxdiinaydu ku nahnay laga bilaabo maanta dhir geed dambo la jarayaa jir qolada wasaaradda deegaanku sharci bay siisay oo sharci bay nimanka dhulka shidaya jiraano war waxaasi waa been iyo khuraafaad weyn.
نين شرعي ستا او نغو صوبة حيا او انغو انو شرعي سيني او نريدر صوشيد او نغا ستا مجرن نكا يدين شاكا كين دا وابنالي سوقفتا وحقارتك دو قايدة ديگا مدن ايا يغنو وفتيغاني كتل مامي وفتيغي غور ري يهير دقماء يسو قادة تيدهاني وحانا يشيغيني نيسين يد يكال يلا بورانبا ولا شغين دونان مامولك قبل كي يكوة دقماء برعو وعبس أغفار عبد الله تيفيغ غرانك سومالي لان برعو قدومي كوينك قولها ديگانك ايا دقماء قبل ليو ويليا الحمنا كترسان قولها ديگانك مدالة داسي aya safar waxa ay ugu amabaxeen magaalada Alaybaday iyo halkaasina kulamo kula qaadan doona maamulka degmada Alaybaday sida uu ku soo waramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibrahim maayir ciyeeka magaalada Gabley Cabdi Yuusuf Koolo weeriyan xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabley ayaa maanta kormeer ballaaran ku tagay degmada Alaybaday isla markaasina wuxuu ogaal noqonayay xaaladda guud ee degmadaasi haatan ku jirto maayir ciyeeka magaalada Gabley Cabdi Yuusuf Koolo waxa uu kormeer ku tagay dugsiyada waxbarashada kala duwan ee degmada Alaybaday xarunta maamulka isagoo halkaas kulamo ballaaran kula yeeshay oo qaashay wax karad ee xubno kamid ah qurbajooga isla markaas sinow go xogwaramay horumarna kala duwan ee maamulka gobolka Gabley ay ka wadaan ballaarinta degmooyinka Gabley gudoomiyaha ku xigeenka golaha deegaanka degmada Gabley Cabdi Yuusuf Koolo waxa uu si adag ula hadlay maamulka degmada Alaybaday oo uu sheegay inay dayaceen hawshii loo dirtay isla markaasina ugu baaqay inay bulshada dhex joogaan isla markaasina ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafada ee runtii anagu waxaan nahay oo kulli baan soo garanay odayaashana waa adeegday iyo kulliyo dadkii halkan waa nimidiinii waa maxay kulliyad dirga dowladanka dooratay inay xildhibaan kuwa kulli sunnaha dowladnimada ayaa waxa uu dhigayaa qofkii halkii laga soo doortay inuu ku noqdo kulli marka la doorto inuu maantaas ugu dambaysan maaha bal inuu xoog ogaal noqosho uu helo xaggii waxbarashada halkay marayso xaggii caafimaadku halkay marayso xaggii arrimihii bulshada kale halkay marayso xaggii isku xirka odayaasha iyo degmadu halkay marayso horumarka qaranka socda halkuu marayo run ahaantii Soomaaliland maanta waxa ka socda tartan aan qof quriyo intaa ka darsan karin sidoo kale xildhibaan jamaada oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno kamid ah odayaasha deegaankaasi Alaybaday ayaa iyaguna sidoo kale ka waramay xaaladda guud ee degmadaasi Alaybaday ku jirto iyagoo sheegay in maamulku ay ka gaabiyeen hawlihii loo igmaday iyagoo sidoo kalena maamulayaasha waxbarashada iyo waliba mas'uuliyiinta kala duwan ee degmada Alaybaday ay sheegeen in loo baahan yahay in lagooda qayb qaato horumarka ay maamulka gobolka Gabley ka wadaan ballaarinta guud ahaan ba xarunta gobolka Gabley maamulkii ugu horeeyay maayir guxiyeenka magaalada Gabley kormeer ku tagay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabley waa Nimcaan Dheeg Ibrahim TV qaranka Gabley intaas waxa ku dhanta wadaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Soomaaliland waa idin ka soo timinaynay studio TV ga magaalada Hargeysa warkana la socodsinaya anigu ah Muniir Axmed Igaal tani intii galay qaybqaatay timid lamida ku kulmi doona waxa idin ka tagaya salaamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.